وزارد قناعسيقى سومالان ايا امر كلا دوان كسو سارت قيمها شدالكا عدالكا سو قليا يا قيمها لغو يبن ايا امر كسو قادة سوغية دا كلا دوان وحانا قيمي اشاي سو سارت وزارد قناعسيقى سومالان ورباين تلو داقا اقا سماها قودة وزارد قناعسيقى انجينار عبد الرحمن محمد محمود ابداق يسوغنا فريمان وكلا دراي شركة هادالكا شدالكا كينيا كوكا تفاريق ايستان ايا كالماها شدالكا سيبين ايا aan maalmihii u dambeeyay waxa ka taagnaa dalka inuu qiimaha shidaalka kor u kaco aan iyadoo wasaaradu ka duureysa sidii ay u jabin lahayd ee maxay ay qiimaha kor u kacay waqtigan inuu ku jiraana uu yahay waqti xasaasiya aan abaar jiraan aan dalka shidaalka aad loogu baahan yahay iyadoo waxyaabaha soo wasaaradu ka duureysa waxay wasiirka wasaaradu soo saaray wareegto uu ka hadlayo ku jaangooynayo qiimaha shidaalka aan marka shirkadaha soo dejiye shidaalku amba ka ganacsada shirkadaha ka ganacsada shidaalku waxay u qaybsamaan saddex kuwa soo dejiya iyo kuwa soo kasoo kuwa soo dejiye kasoo jilmada iyo qolada tafaariqaysa marka warqadani waxay khusaysaa saddexda ganacsi ee kala sareeya aan qolada soo dejisa aan waxa wasaaradu u jaangooysay inayna dhaafin naafatada 406.15 halka batrool kuna uu noqonayo 411.29 ninka tafaariiqle stationka joogay kaalinta iibinaya wuxuu ku iibinayaa 0.62 oo u dhiganta lacagteena ma lacagta qaranka 5200 halka uu ku iibinayo baatroolkana 0.66 marka lacagteedana qaranka loo bedelo lacagteedana loo bedelo noqonayo 5600 marka isaga foostadu waxay ku soo gaaraysaa 104.65 marka naftada laga hadlayo marka laga hadlayo baatroolkana 102.42 iyo laas aanood iyo buurama way ka duwan xagga transportation-ka iyaga waxa la raacinayaa $2 laas aanood iyo ceer gaabo halka boorama la raacinayaa $1 maan shirkadaha ka ganacsada shidaalka kuwa soo dejiya kuwa soo jumlada kuwa tafaariiqeeya inay u hoggaansadaan wareegtada wasiirku soo saaray laga bilaabo maanta ciddii ay khusayso ciddii maxay hayday ku dhaqmi weyda wareegtadaas in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan wareegtadaas waxay shaqayn doontaa muddo bil ah sidaa daraaddeed waxaan dhammaan dadweynaha aan furin uga diraya halkan inay soo sheegaan ciddii qiimaha halkaa ku soo sheegay wax ka gidisan suuqa ku aragta muddada bisha ah go-aankan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ee la xidhiidha qiimaha shidaalka ayaa ku soo beegmayay xilli maalmihii ugu dambeeyey shidaalka dalka la keenay lagu iibinayaa uu cirka isku shareeray taasoo cabasho kala duwan ka soo yeedhay bulshada reer Soomaaliland Ismaan Axmed Ismaan Sabti Fergeysa